دور الشعب يا عيدا ما أي كده ما دجال كل ما ضم عليك السعودي حرنت جناعسي بطلنا بوساسو وحي حقك لدون حقيقيا إن هو بعلوس لاستعمالي أنت ودجالك السعودي دجال كان آتك وحوجن أي أود حي عيدا ما كود ترسل مملكة بطلنا جارهان هو تابع المدحوين الدني يكو كامر قاتا محمود ديانة لي هري في إس إف تا وزير كوزارة أمن مملكة بطلنا عبد السمد محمد جلن ayaa ku eedeeyeen caqso horjeedo inay duqeyeen masajido goobo ganacsi iyo dekada boosaaso labada dhinac ayaa wali ka gaarin wax xal ah dagaalkii socday shalay maanta kaliyaha PSF Mahmoud Diano ayaa sheegay dhankooda in la soo weeraray ay difaac kaliya ku jiraan halka wasiirka amniga Cabdi Samad Galan uu isaguna sheegay in iyaguna dhinacooda la soo weeraray ay isdifaacis ku jiraan laakiin dadkii magaalada degnaa ayaa xaqiijiyay إن ويرك يقعن كهرينتا الكتي مدينة عيدا كبطلن تابع سن سعيد عبد الله دني مريكنكا أو أساس كعيدا كبي إس إف أي كوبا قيحة بجوجين دقدقة وثنا نضل بضي إن وذا هذا اللوود ما يخلاف كتاجن وذي رقم ديا ذا بطلن أي يجون دنك وذا وذو دلال اللوحة اللي نايو دقال كسعداء دقال كان أي سلك كوها يربيتان كسعيد دني أي كوا دلحي تبان كرسي أي تعلم مجال ذا بوساسو kuwaasi uu rabo inuu qaato maadaama uu tartamayo xilka madaxweynenimada dalka laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu san qaadan karin kuraastaas hadii uu hoggaanka PSF uu sii haysto Mahmoud Diano xalay magaalada dagaalka ma jirin laakiin saakay ayuu dagaalka dib u bilaabmay shacabkii magaalada Boosaaso degnaa ayaa qaar ka qaxay guryahoodii iyadoo labada dhinac weli dagaalamayaan wariyaasha goobjooga ah ee magaalada Boosaaso ku soo warramaya ayaa sheegaya in marka la eego khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee dagaalamayso uu badan yahay khasaaraha dhanka ciidanka Puntland wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Samad Maxamed Galan oo saakay la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dhankooda ogol yihiin in wadahadal lagu xaliyo xiisadda dhinaca hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa aaminsanayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari karo PSF laakiin hadda waxa uu caddaatay in ciidankaas aan sahal looga adkaan karin wasiirka amniga ayaa sheegay in dhankooda xabada joojiyeen dhanka kale ee PSFna waxay iyaguna sheegeen in halka ay dhaqanka u hoggaansan yihiin hadda waxaa dib u bilowday waanwaantii odayaasha waxayna isku dayayaan in wadahadal lagu xaliyo colaadani waxaa horey loogu eedeeyay dani kooxdiisa inay ku gacanseereen waanwaantii dhaqanka iyagoo aaminsanaa in xog lagu soo afjari karo PSF laakiin hadda ay ogolaadeen wadahadal waxaa loo arkaa inay ka timi culayska ay la kulmeen shalay iyo maanta hadda waxay u egtahay in wadahadalku fududaan doono maadaama ay Saciid Dani kooxdiisa uu caddaatay in ciidanka PSF aan la jiri karin shacabka magaalada Boosaaso degan ayaa soo dhaweeyey dadaalkii waanwaanta ay wadaan ismada Puntland.